أبين حول الوقت تركز ويبتركز ويدقى ومتظن وهي كرشانس نوال حسن محمد عبد الله واتوما سنجير لحنو ساني ساحنون دلك قديه سواحبا لوغا قبان وهيي واحد جبان بوديها لبضيه دلوغود إيا قعمه هيدا يادا او هال سنجير اي كوبي لابتاي إن اي جبتو سي اسكيدا سدح سنة كديب وحا اي قبتاي إن اي فديستو اسكبدا إن اي سعوتو مدل حسن اي سريريال تهي أبهد ايا اوغو دومي هانتيدا مالنتي او دان مقبتو هول كلام oo waxa uu ku mashquulsan yahay dhaqidda dharkeeda cunasiinteeda iyo ka warheenteeda gowdaan oo abihiide ha gacanta ku haayo wiid waan aan kala tagnay waan waadkiisa weeyday inay haydo oo macna aniguna u shaqo tago oo magaalada aan uga shaqeeyo ayadun ay hayd way awoodi weey aniguna way awoodi waayay in ayadana haayo aan shaqaayo waa awoodi waay dantu waxay tagtay inaan ayada hayo aan ayada aan daryeelo wixii wax igu saaci karo walaal ama islaamana ayaan ila igu saacida ilaa waayo wax tuguuni wadad waxay cunaan rabaan dharkeedu oomadii marista lagu dhaqa kaliya waxay tahay $10 iyo ka badan bishi waa ka badan tahay $10 lacag $14 lacag gaarta dharka kaliya waa u jeedan qof 10 sano jira isku kaadsay habeenkii wadoo roba saxaroonaya waa u jeedan meesha ay saaran tahay qaabka ay tahay waa u jeedaan wax yar oo hadii ay gaaraan oo wax yar oo hadii nadaafad yar la'aan ay dareento waa u jeedaan say noqon karto waa dareemi kartaan qofka kirada aan ku deganaan mid aan xataa awoodna ma ahna inaan soo bixiyo kirada aan ku deganahay $10 lacag aan ku deganahay oo waliba la ileeyahay $10 lacagta waa igu yar tahay ama iga guur ama $10 lacagtaasi nadiifa lagaaga helo bil kasta oo toos Nawal waxaa la sheegay in jirkeedu ay ka maqan tahay maadadii keydinaysay calciumka isbitaal badan oo ku yaala dalka gudihiisa waxba waa looga qaban waayay Aba Xasan oo ku magac dheer Laare ayaa ka sheekeynaya xanuunka haya Nawal isagoo codsaday in wax loogu qabto gabadhiisa gabadha xanuunkeedu waa xanuunkaas waxa la yiri waxa ka maqan waxyaalaha la yiri calciumka lafaha xoojiya hadda dalkan ma laga heli karaa la yiri dabadna aniga wax taaqada uma lihi marka gabadhan xanuunkeedu waa xanuunkaas ay u jeedaan waxa lafaha xoojiya ka maqnaa la dhaho calcium la yiraa waa sidee dhaqaatiirtu nagu tiri maraykan meel ka sokeyda oo laga heli karaa ma jiraan dhan hadda isleenna dhaqtarkii aniga ugu kalsoonida badnaayo oo ilmaha oo soomaaliga saasuu yiri hadda gabadhan waa saas cudurkaasi meesha u saaranta calciumka waxa lafaha xoojiya ka maqan wuxuu ku bilowday hadda gabadhu 10 sanadkii 10aad ayay meesha saaranta u socdo waa sanad 10 jir markii hal sano jirtay ku bilowday socodkii oo ku bilowday gacan lug gacanta kale lug gacan heerkii ugu dambeeyay loo kabay u socotay waxay gaartay inay socodkii gabto fadhi afsan markii jirtay waxay gaartay inay ay fadhigii ay gabto saadir u jiiftaa loo jiifiyey muddada 6 sano ay saas u jiiftaa awal hore waxay u shaqeynayay oo jaban gacmahaas hadda waa ay gabto u jiidan sida u jiifto saas u taala Nawal waxa ay ku taameysaa in mar uun ay la jaanqaado asaageeda iyada oo saaran sariir ka samaysan alwaaxyo la isu geeyay oo macmal ah xaaladan ku sugan oo caafimaad darro lugaha ka jajaban labada boodood gacmaha sidoo kale labada cududood marka waa kaasa xaaladda ku sugan aabeen waxa lagu qabtaa dharkaas way gabtaan dharkaas way dhaqaa cuntadana way karshaan tiswa may afkar iyo gergerina wax mumkin gacanta kuma qabiskar waa jeclaan lahaa in badan waa haminaya waxaan sanayaa umadda muslimiinta meel kasta ay joogaan da wax ii qaban karaan inay wax ii qabtaan aabaha Nawal ayaa waaga markuu baryo sariirta ku soo riixa isaga oo keena qayb ka mid ah guriga marka ay qoraxdu dhacdana dib ayuu ugu celiyaa halka ay seexan lahayd intii aynu ku gudu jirnay diyaarinta muuqaalka ku saabsan Nawal ayaa waxa ay codsatay
in anta xanuunsan in loo keeno xijaab si ay u daboosho madaxeeda taasi oo muujinaysa aadaabta aabaheed uu baray. Nawaal waxay u baahan tahay gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan dalka Mareykanka oo la sheegay in xanuunkeeda wax looga qaban karo. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.